مجمع علماء الصوماليين أي سيبن أوغو هاللي شرعي قلمدو أو برلمان كصومالي أي هورجيين حبني كسو شقي شرعي ياسي علماء يا سودة ديد مدى أي برلمان كو ديدين إن شرعي ياسي كدوذان سلمار كان بوغادي دوريس الدين تين سلامك يدقن كين الصوبان وحان مركو أوغو ريسا سيدة علماء أي خير الله سي أوغو هاللين أن كبيرنا يا عدكيغا هنبالي وين وانسو جيدين إنو يدعو walaalaheen gudoonka aqalka golaha shacabka gudoonka golaha shacabka Soomaaliyeed gudoomiye maxamed mursal sheekh abdirahmaan iyo gudoomiye ku xigeen abdulwali sheekh mudoy runtii waxay qaateen mowqifka taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa islaamiga ahaa iimaaniga ahaa ee ay ummadaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan hadalka aad u xambaarsana qeyrada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeedeen labada gudoomiye runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed meel kasta joogto aad bay ugu diirsatay waxayna ka turjumaysaa dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaanimada qaateen oo yiraahdeen waxaan Ilaahay ugu dhaarnaa magaciisa inaan ilaalino danta dalka dadka iyo diinta maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo waliba diinta ugu sii weyn tahay ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalinay ayay shalay si dhaba uga turjumeen waana ku mahadsan yihiin waxaa kaleeto aada u muhiima in hoosta laga xariiqo soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan anagu diinta waxaan uga leexanay lixda meeyada laga soo bilaabo ilaa maanta waxaan ka tagnay inaan shareecadeenna ku dhaqanno waxaan ka tagnay akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubana soomaalida lagu yaqaano islaamka oo la yimid inaan ilaalino waxaan ka tagnay xataa inaan anagu iswalaalaysano isjeclaano qaraabogoysa noqono dagaalada iyo colaadaha wax noogu sababa sida ilaahay qur-aanka noogu sheegay faal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fil ardi watuqadicuu arxaamakum waxa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oon dhiigga isaga daadinay oon si u burburnay waxa weeyaan inaan ilaahay ka jeesanay mowduuca hambalyada ahaa oo hadda sheekh bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka soomaaliyeed ay qaateen gudoonka baarlamaanka shalayto waan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii ilaahayna idinku lahaa ummadiinnuna ay idinku lahayd oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda wax la ilaaliyo waxa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn marka hambalyo diinta waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaalisaan waan idinku hambalyeynaynaa waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaa cidda dabada ka wada iyo meeshuu ka socdo waan naqaanaa guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaaho Soomaali boqolkiiba boqol waa muslim waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniyad iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyay iyo gabgabtaas oo dhan maalinba waxba samayn doonaan waxaan leenahay niman yahow isku diin ma nihin isku caqiida ma nihin isku dhaqan ma nihin wadamadiina ceebta ka jirta waad ogtihiin nadaaya annagu dad muslimaan nahay caqiidadanada annaga u madax bannaan shirkan jaraa'id oo maanta la qabanayno wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic muhiim ah oo danaha caamka khuseeya mowduuca koowaad waxaa weeye mowduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay aan baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo marka annaga culimmadii ah waxaan ku cadaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragannimada leh oo islaamnimada leh oo gudoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ahalista inay diideen ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta dhaqanka fiican ayagoo maarta aan xilkooda gudanaya marka waa bogaadinaynaa jazaakumullahu khayran ma leenahay wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baarlamaanka kale waxa weeye waxaan kaloo runtii soo jeedinaynaa
إن حملها برلمان كدمان تو ساس كل النقضان هنقول ماشان كعدين هنا إن أنديدنا هي أملا يابنا هي موقف كا عن حلبان الضو يكون هذا شيء وإتلمام يسي إن شرد إسلام نمضي على قطيره يا قانون كأصقها أو كصاب صنا هي أدى في ليا عن أقاسمها شروط أقاسمها هي أدى صعدالك هي أدى في ليا وشرد إسلام نمضي إن لقصار يسوي شيء دي سي هو موجود إنه أذيع يسوي أما الدفاع يسوي ضد صومالي هو قالوا بي ويقول هذين يسوي ملك سوقي لهايين مدة صومالية وركو حاليا نمد داسي وحبنان معها كبر عدد كيسو دورتي حيو صو دورتين إن يدنو هذا يدن تإسلام كإماركتي ومتشو إن مركا مجاعي ومدة لوجو قرائمه ولوجو دفاعه ضد مدة كبحي والدين تي هذا كبحي ومدة خلافة رنتي شيء مناسب معها وركو حاليا دمانتين يدمانتين با وحنا لو حسنا عن جذنو ذلك يدين تنا عن ورديينه قار كمدة حلبانة البرلمان كصوماليا أيها هرودي إن شرعيان كذودان هل كوكو كلنا أي أقلادين عبد العزيز هيكل راديو هاي تلفزيون ستي مجلة مقدشو.